halkani waa Radio Boorama aan Soomaali Canadian TV. wariyayaasha iyo TV-yada kale ee ay isticmaalaan dadku si aan ugu raajino xaqiiqda dhabta ah ee dadka muslimiinta waxaanu leenahay dagaalkan sida culimadu ku baaqday inay dadku ogaadaan in dadka muslimiinta laga dhaliyo maslaxad diigana la joojiyo iyadoo hore ay culimadu u hadleen haddana dagaalkii saaka dib u bilaabmay waxaa jira dhaawacyo dhimasho aad u fara badan oon ilaahay uga baryayno dhammaantood inuu ilaahay dembiga uga dhaafo labada dhinacba waxaynu ka hadlaynaa oo cid walba wax sheegayso haddaba annagoo arrintan dabagalayna ayaa waxaanu rabnaa ummadda barnaamijka dhagaysanaysa inaanu ogaano labada dhinacba wax dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed weeye dadka Somaliland jooga ciidamada ku jira iyo kuwa kale ee SCC iyo Khaatumo State waxa markaa dhibtu ay ka taagan tahay dhaqanka maxaabiista sharciga diinta islaamka iyo international looga arrintaasoo waxyaalo kala duwan oo aynu ka aragnay social media runtii naga keentay su'aashan iyadana dabagal sameeyno ayaa waxaanu wareysanaynaa wariye kamid ah wariyaasha ku sugan area-daas oo ah Axmed oo leh barnaamijka gufaaca ku soo dhawow bal ka waran dagaalka iyo maxaabiista la dhaqankeega iyo sida ay xaaladdu tahay waa anigoo tafaqatra Radio Boorame oo ah Xamid Cali Cilmi aad baad mahadsantahay xaamud dabcan dagaalkii saaka dhacay wuxuu ku bilowday tuurtuur habeennimadii xalay ka dhacay duleedka Laascaanood kadib markii ciidan joogay geedka ama halka loo yaqaano Maraaga oo cabsi ay ka qabaan roob ku yimaada oo gaadiidka oo Soomaaliland leedahay oo dabcan ka cabsi qabay in biyuhu roobku ay ugu soo galaan jeexii ay dhufays ka dhiganayeen ay isu muujiyeen ciidankii dusha ka ilaalinayay reer SSC dabadeedna rasaas loogu jawaabay taasina ay keentay in ay kala doortaan biyaha inay qaadaan iyo inay xamilaan rasaasta ciidamada SSC markaas ku ridayeen kabacdina dib ugu noqday togoodii ay markaas ka soo baxayeen xilligii markaas saaka subaxnimadii salaadii subax ka hor 3dii subaxnimo ayaa xamud dagaalku bilowday shooyin badan buu ka bilowday oo galbeedka iyo bariga iyo waliba oo bariga laftiisa oo si kala qaybsan oo bariga dhanka magaalada ku beegan iyo Maraaga iyo waliba dagaal kale oo isaguna dhankaas Garowe ka xigay Maraaga sidaad arkaysay dagaalka dabcan gaadiid baa lagu kala qabsaday xoogaga SSC laba gaari ay soo bandhigeen inkastoo qaarkood ay 5 sheegayaan laakiin labada aan muuqaalkooda hayno waa gaari beeba iyo gaari suuga dabcan dhanka Somaliland iyaguna waxay soo bandhigeen gaari aan qori saarnayn iyo gaari uu saaran yahay qori yar maxaabiisna dabcan waa la kala qabsaday sida caadiga ah xamidow habdhaqanka dagaalka xoogaga SSC waxa ka reeban inta badan in maxaabiista la soo sawiro ama la soo duubo inkastoo maanta dhacday laakiin sida loo soo duubay ahayd waliba si akhlaaqiyadka aan markaas ka taganayn ismada iyo dhaqanka iyo 3 guddiga iyo hoggaanka ciidanku ma ogola in wiil Soomaaliyeed yaani kamarada lagu ciilo oo la soo bandhigo ayeshee maanta waxa la soo bandhigay oo muuqaalkoodii intaysan soo gaarin ismada iyo guddigii u xil saarnay la soo bandhigay 2 nin oo miduu sarkaal ahaa isla mar ahaantaana uu sheegay inuu ka yimid ama u dhashay deegaanka Dacarburg sheegan inuu ahaa taliyaha saadka ee guutada 8aad iyo nin kale oo dhalinyaro ah oo isaguna guutada 8aad ah dabcan waxaase la yaab lahayd si fiican baa dabcan loo wareystay markii dharka laga bedelay ka bacdi ayaana su'aalo la weydiinaya hay'ashee muuqaal kale oo dhanka kale Soomaaliland ayaguna soo gudbiyeen niman maxaabiis ah oo dhanka Maraaga ay ku qabteen oo 2 nin ah waad arkaysay qaabka loola dhaqmeeyay xitaa waxa dhacday in kamaradii oo ku jeeda ay dhurbaaxyo iyo dhibaatooyin u geysanayeen maxaabiista dabcan waana dad badan ay qiimeynayaan habdhaqanka dagaalka ee reer SSC oo horeba looga bartay xitaa inay maxaabiisi hore gudbiyeen dagaalkii hore socday markii ay mataqaana dagaalka weyn uu magaalada gudaheeda ka socday maxaabiis ay qabteen ay toos u gudbiyeen isla mar ahaantaasina mamnuuc ka ahayd in xitaa qofka Victorious warriors win first and then go to war. While defeated warriors go to war first and then seek to win. ay ku qabanayeen waliba askari sitad fihi Somaliland oo la waxa ciidanka qaranka
ayaa soo sawirayay halkanna waxaa ka dhacda dhanka kan laascaanood in meydadka ay ka tagaan ciidanka Somaliland ay hay'adda bisha cas iyo guddiga 330 ay cid loo xilsaaro dabadeed la soo ururiyo laguna aaso xabaalaha magaalada laascaanood maxaabiisna dabcan loo gudbiyo marka taasi waa habdhaqanka dagaalka marka laga hadlayo Somaliland qaabkay u dhaqmayso oo dabcan shaashada ay ka doonta hanjabaad lagu sameeyo iyo nabarada loo geysanayo qofka maxbuuska ay sheegayaan dabcan marka maxaabiistaasi way jirtaa dhanka kan si gaadiidka tiknikada la kala qabsaday kulli halkan waxaan ognahay gaari beeba iyo gaari suuy inkastoo taliye ka tirsan ciidamadaas uu sheegay inay jiraan laba gaari oo kale oo ay hayaan oo aysan ka soo saarin jiida dhaqanna waxay sheegeen inaysan inta badan gaariga qabtaan iyadoo dagaalku xabad socoto inaan loogu talagelin ama la ogolayn in laga soo saaro goobta marka dagaalkii maanta sidaasi ayuu u dhacay dabcan wuxuu u eegyahay dagaal bilow ah oo markii hore wada ogeyd dadka deegaanka SSC ayaa dagaalamayay dabcan ciidamo badan oo gurmad iyo xoojin ah oo mataqaana beelaha mataqaana harti kamid ah oo iyagu arkay inay arkaan ama ay u muuqatay gardarrada iyo duulaanka lagu hayo magaalada laascaanood iyadoo lagu jiro waliba bilii xurmada lahaa iyo dumintii iyo khasaarihii magaalada loo geysanayay inay markaasi xaqa ugu helayaan waa sida mataqaana ciidankaasi iyo saraakiisha wata ay u dhigayaan marka dagaalkani waa bilow waxaan ka go'an dhab ahaan xaamidow reer laascaanood inaysan istul fadhiyin iyaga iyo ciidanka Somaliland oo aysan magaalada laascaanood maadaama dhexdhexaadinta caalamiga ah ee Itoobiya waday ay baabaaday in markaasi cudud iyo awood military la adeegsado oo intii tamartooda yani lagu khasbo in ciidankaasi meesha ay ka baxaan lana dagaalamo inta uu nool yahay qofka ugu dambeeya ee deegaanada SSC oo iyagu arkaya dulmi iyo duulaan lagu sameeyo dadkooda iyo deegaankooda marka waa dagaal dhab ahaantii aad waxa weeye dhinacyo badan uga dhacayay hub badan oo ama hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayay sida ku muuqatayna wali magaalada waxay la soo dhacayeen madaafiicdii iyo hoobayaashii ay magaalada ku ridayeen oo waxa weeye reer laascaanood waxay yiraahdaan madfaca Somaliland waxa la yiraahdaa u jeedi laascaanood ama guri laascaanood ku dimi ama qof reer laascaanood ku dhacay adigu jeedi un weeye xagga u jeedi اتجاه عسكري iyo nidaam askari damale hadii Somaliland ay oran jirtay ciidan baan leenahay tababaran oo akhlaaqiyadkoodu dhisan yahay wad u jeedaa habdhaqanka iyo akhlaaqda maleeshiyaadka maamulka Somaliland iyo qaabka u dhaqmayaan waxaad moodaa qolada jabhada ah ee ka soo horjeedaan iyagoo hayn ciidan nidaamiya inay akhlaaqiyadkii lagu yaqaanay dagaalka dadka islaamka ay galaan ilaalinta maxbuuska ilaalinta mataqaana dhaawaca iyo mataqaana dadka iyagu mataqaana ay soo dhiiba in lagaga fiican yahay oo iyagu aad arkaysid iyagoo caayo oo waliba qofka maxbuuska qabtaan dilaya dabcan shacab badanna intii dagaaladu socdeen waad arkaysan baabuur laga degayay oo dilayay dad walwaalan baa jirta oo laga ururiyay laascaanood intii la socday magaalada gudaheeda ku jireen oo loo dhigay dhanka iyo Hargeysa iyo Burco dhab ahaantiina taliskani kama khadshilo inuu dadka walwaalan oo Oromo iyo dad kale ajnabi ay ku jireen inuu ku tilmaamay inay yihiin maxaabiis dagaal oo soo qabteen taariikhduna iyada isku doonta marka dagaalkii maanta saas ayuu وأنا أقول أسكت على برنامجك